بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن داوديال وحد كسو دواتان برامشك السويالك وحلي يدانو كلاهات كداواتان مغالبا هي هشبال برامشك نوا برامش انت بدن آن ديرد كسارنا عرمها اللحيري ردن كالتاريق دا يسيدو كلا دعدو ينكي وغومهم سنا يمرحل ديه كالدونا دولد نمدا صوماليا اي صومارتي barnaamijkeena maanta waxa marti inoogu ah oo naga qayb galay hadii rabbiga awood leh oo raali ka noqdo gudoomiyaha xisbiga garsoor ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Dr. Zakariye Maxamuud Xaji Cabdi Dr. markii hore iyo xildhibaane ku soo dhawow barnaamijka suuyaalka marka xigtana mar labaad aan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka waa maxsantahay waa dhawahay waxaan ku mahadnaayaa adiga iyo تلفزيون كا شبال يداودياش سوماليات انت كدب حلبان سكري ضد بدن باكو غران ايو ضد بدن حلقيا باين سنكو غرانين او سوشيال ميديا يسيدو كلا دنك ورباهين تباي كالا سعدان حلبان سكري بلواكوما حلبان سكري بابدك اوضاقان كو حرف ديووي waxay ila tahay taariikhdeeda shakhsiga ah ay weydiinaysaa haddeed hal xalqada maba ku dhamaanayso dhowr xalqadood bay rabtaa laakiin waa koobaya inta muhiimka ah anuu magaalada Gaalkacyo leeyahay ku dhashay dugsiga hoose iyadaan kaga baxay dugsiga dhexe markaan marayaan xamar u soo guuray iskuulkan la yiraahdo Jamaal Cabdinaasir qaybta Maad Mucallimiin baan Iskandariyada ka baxay faakti dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay معهد الأزهر الشريف جامعة أزهر عنكا حرير لا ما يويدو كترسين هاي كبعدنا وحان قالي محوها جمال عبد الناصر مهد المعلمين وحان نقضي معلم شغغرا معلم تدواتني اللي حدي تدواتني تدواتي كبعدنا دلك واكا سفري يضعو dagaaladii markaas Itoobiya anagu ay dhamaadiyeen waa waxaan hadda taariibka loo yaqaan marka baan iska galay Saudi oo socda waayo jadeedu waxay ahayd waxbarasho aan talyaani ahayn waxa jiray talyaani iyo qaybta ingiriiska oo badan gobolada uu qabay marka anigu inaan ama ingiriis wax u barto jaamacad ka baxo ama carabi waxa sa doonayay Saudi Arabia aan galay sanadka bacdii jaamacadda Riyaad baan imtixaan u galay jaamacadda Riyaad baan waxaan ka galay kulliyadda beeraha iyo xoolaha oo run ahaantii cilmi aad u badan oo ku saabsan cunnada iyo nolosha xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga ayaan bartay iyada markaan ka baxay mashruuc wax yar baan iyada waxaan ka ahaa muciid wax la yiraahdo ama assistant waxaa iqaatay shirkad weyn oo la yiraahdo Raajixi nin bangiya leh marka mashruuc weyn oo ilaa dhowr kun oo hektar aan waxaan ka noqday project manager ama muxuu ahaayto maareeyaha mashruuca muzaxamiya meel la yiraahdo ku yaalla dhowr sano aan ka shaqeeyay waddanka waxaan kusoo noqday 86 baan in fact dhammaadkeedii halkaasoo aan ka bilaabay shaqo private ah oo cilmiga aan bartay ah oo ah inaan beer ka samaysto gobolladan Soomaaliya Jowhar meel Jowhar iyo Balcad waxaan ogaaday in beeraha iyo xoolaha Soomaaliya adeeg fiican aysan helin waxaan shaqo ka bilaabay xafiisyo beereed oo beeraha u adeega iyo daawooyinka xoolaha inaan furo xamar baan ka furay balcad baan ka furay jowhar baan ka furay afgooyaan ka furay qoryooley baan ka furay anoo kismaayo u socday inaan ka furo ayaa dagaalkiisu kaya dhacay marka businessman baan noqday oo laakiin ku shaqaysta wixii uu bartay dhinacna contractor ka ah ama ka ah qandaraasle wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha oo beeraha masalan wasaaradda beeruhu markay beer bixiso adiga ku siiso dhul beereed duur ah shirkadeedu inay tagto siyoodaleed qaadato soo cabirto u samayso designkii nashadii markaa kabacdi timbara aan saaro wasaaradda loo keeno wasaaraddu markaas ay bixiso shahaadooyinkii inta badan alba la yiraahdaa waa yaqaaniin xamar oo kale joomitirada jooga markii dhul dowladda hoose cid siiso
جومتر باتري وسوق عبري أروكي حدودها إذا يكون واحد تاسو كله ويبارون سلاس وعلمي كبارها إيوه ده داوين كبارها إيوه بروجكت ديزاين كي واحد قبراسي واحد قاعدين تري إن إنه إلا بيرك أذن عدا الله ونحرسته من حواني هراء سؤال أقول ري يعني خصو بوفنه وداوين كظهر ذكر هذا قالنه محوها هل كانوا مريا وحن بلعب مركا إنن بيرلين النقطة بيرلين وأديه بريس من بيرشري شوار كبعدنا وحن بلعب لوفيا إن النقطة مراه قالك بح عن لوفيا وغار كود إمارات لوفيا سعودي لوفيا تليانية لوفيا بابايغا عم بها دالك روني هاي بالك اللي رادو غريب فروتكا أما بمبل مذا أفضل كده قلابه ورد كسميسه؟ آه قلابه كسميسه. شركتان كياني أجنبية ورونا أنتي مالجرين في عندك كسمين لها أيوة ودتك أجنبية شوكان شركتها مالجرين لها مثلاً عود بقاكلة شركتها تليانية وابورن لها كوا كلون كا وحي مركان كياني مركان سنة دولة دي كعانك هيدو شرتي حوقة وافق فرانتيو سيدي واقع هو رأنت تجي هاي معي واقع هو رأنت تجي واحد مشرين لكن مركان دموع عنيد وأجن ذلك بحي اللي يرضاها مركان دموع عنيد برايفت بارتنرشيب وحلي رها لفري أو يعني بيزنس كوا لفري جناسية كوا لفري مركان قانت إذا أنا وحكي لي معه وحى أنا قيني ما كنا سنين وأنا بلابي إنك صار رجال كعيو ذا هذا نبي رلي بانه ويه حلبان أنت طريق ذا هذي أنا كوا كأنه حلبان سكرية طبعا أنا يدد لمدة حأركين يو سقو سياسة ذاك النحم وغضو حلبان سكرية ضد بدن بسويدينا السياسة حقو كسو جلي حجيبو كبلاوي بل سياسة حجيك كسو جش حلبان سياسة وحن جلي كون يسجال بقول يسديتن يسجالك دولد أنت سد عنكار دولد هل سنة قد من تعد عدالي وحن نقول حوجيات لأن يراد معنا فيست ورث لورنشري وشيددي سؤاهيد معارضك هو بيسان وعد سواء كسو صعود يتوبي سواء بابشي إيه دولة الصومالي إنا يسان سكول لين ودلك عن دقال سكاية كدين أيا أوركا سجدد سواء بقول يا أفري يطمن وضي الصومالية باس حي حي وإن بدنا اللي مطي إن النو شاي هذا وحنو مرينا يا علم هذي وقدمي يا شد انت وكم بذها اللهم حديث مدحوين علم هذي أنا ومركا أني يو دورنا اللي يراه وحنو هين أباب الياشر اللي يراه أنا قلنا أنا محرم وأيو وحما عنا صحيح إنه الياشر وحسي حي ما عنا هين لكن سيبونا الياشر مرك الحري وحنو قال لي أباب الأه إن أنا أباب له سوق شارع كتك أباب له دوينا سوا ما دي سو الياشر أن محكمة أنت لو صاره لو حرم ويدم بأي جلين مشرين وحياه دلكو خطر بكو صعدة يعني literally ما أنتم ماشين ما ليسوا كله معارض باكري هو بيسن يدولة يدونا ديدن ولا وحكيسوا دولة ودر عنه هدر دري إنه يتوب يلي هذا معرفت أجنبي مركات تليانة على دمعين مر لقوا هذا الشروق والديدي وديدين معارض كيدولة دويس ديدي مصر بعد دمعين لقوا هالشيء ويس ديدين أوركان ما نفست وسمى اسمي إن أيسن قرحة سدعين ودلكو وسجلين دقال سكية دقال سكية هادو قرنا إنه قبيل نقول هاي دتكوا اللوجا وقبيل كلون نقوله أرين تحس بانكور تجي إني واحد بدل ما كقبلني نسيب دهرو نلكميين سدام بقى إلى هاي حكومية سد إلى هاي حكومية بينه كل ما تي أنا سياسة ده هالكاسان كقالي كبعدنا كمان عنا بحيل تحس وحي يقدر في سي ويجسي كذا سي وحي أنكو شقي سنة هي وأهيد معها أنا أؤدي بين ريد الصومالية كل يوم يستد الصومالية حولها الصومالية حول ريد الصومالية وأقنتي أنا أؤديه يمد يقدر في السي لكن السيبوناج ما أنا ضافين ومرول بأنو سياسة كتيرة يعني أما شام عد أنا كقاطو معها شهادوين سرق ماستر يحلم بده أما أنا وحكله أما أنا لطليب بيرد ملك نقضه شد إنجليز كله الكان وكله مرنا بيريه خاصة حوله جيس إنه ما دافن إذا ما جورين إلا حتى وان كتيرة يعني أسبوعي كرور كله بير بنشو بلع دي أفكوه ما هو حيسة وايو واحد كله يد عن لفتة يدي مدة سامريات بكو أنفع كلا وحى أمبرتيوي ولو يطمن سنة سكول دوس سرعة
لحسن تدو سنة جامعة دولي جنايسة انت هسوس سنة خبرة ده لما ضيع كرو حلمان وحرب لكن هذا أنا ذلك مد جنا سياسة دينا إنا كشقي سد وقاس بلد أنا هلك سؤال كاوي دي ربا طبعا بيرلي بعد هاد dalkii dhaqaalad soo gelin jirtay waxbaad loo fil jirtay Soomaaliya wax soo saarkeedii baad wadamada dibadda u iibgeen jirtay halkaas la talinta beeraha iyo qaybo badan baad ku jirtay maxaa kuu kalifay inaad siyaasadda soo gashid adigoo door noocaas Soomaaliyeeda ugu tooran su'aalahaagu fiican way walaalima waydiin su'aal fiican way waxa weeye horta anigu ninkaas professional ka baan ahaa oo shaqada barto xamaaliga dalka saddex sano aan joogay markii saddex sano aan joogay dawladda burburto waxaan waa fikray waxaan waliba ganacsade xoogaa weyn baan noqon rabay waxaan ku daray beerihii xoolihii minerals macdanta marka macdan aan qaaday oo talyaaniga la tagay baan Berlusconi u geynay waxay noqdeen dahab iyo wax noocaas ah Berlusconi ninka la dhigi jiray hadda Brahman iska noqday laakiin markaas wuxuu ahaa billionaire baa ninkaas aan shirkadooda samaysanay Ethel Somali la yiraahdo anoo hawshaas ku jira oo bahashu ii kala baxayso wixii hore biidhay ahayd yaa dagaalkii dhacay waa fikiray waxaan iri alleele lacag raadinteed macna samayn mayso meeshii lacagta laga raadin lahaa meeshaan burburtay weeye dadkan Soomaaliyeed oo rafaadsan wixii contribution ama aad ka qaban kartid in marka waxaan aaminsanaa in degdeg ay u soo noqonayso dowladnimadu in bahashu ilaa inta dheeraanayso ma qabin waayo xamar waa ka qaxay laakiin waa ku soo noqday waayo maadaama qolyihii manifesto aan xoogayo ahaa halkan dadka ku haray oo Soomaalida ah oo mainly madaxda USA ku jirtay xiriir baan lahay ilay arrimahaas aan ka shaqeynayo mucaaradkan ka mid ahaa moogtahay hooyaa dhalinyaradaan ah yacni asxaabtaydii xoog aanu islahayn dhalinyarada waa noolyihiin haddeer qaar baa xamar jooga oo muxuu ahaa qaar xildhibaane yihiin oo wasiiro yihiin muxuu ahaa marka waxaan aaminay haddii Soomaaliya burburtay lacag macno ma leh lacag markii Soomaaliya ay soo noqoto yaa shaqadaadii iyo lacagtaadii intaba ku shaqaysanaysaa laakiin hadda environment ama deegaan lagaga shaqeeyo lacag lagu shaqaysto ma yaalo meesha dadka waa rafaadsan yihiin dowladdu waa burbursan tahay amni daraa jirta xoogga waxaad saartaa inaad energigaaga ama maxaa layidhaahaa tamartaada gelisid in dib u heshiisiin iyo dowlad Soomaaliyeed marka dadku hadday u haystaan hadda inaan bilaabaynimo ka shaqaysid haddaan u haystaan inaan hadda bilaabay 1990kii baan bilaabay waliba iyadoo dagaalku uusan gaarinin meelaha u gaaray yacni shirkii ugu horreeyay bishii juun 1990kii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Jabuuti oo lagu dooran doonay marka dambe faceskiisa labaad madaxweyne Cali Mahdi anigu waxaan ahaa ninka ugu da'yar oo shirka joogaana waa ka qayb galay ismaayaan ka tegay 7-6 nin baanu ahayn iyadoo weliba dadka anagu aanu ka soo jeedno markaas aysan diyaar u ahayn muxuu ahaa shirkaas yaa la tegino USC baa abaabulatay xagga weeye kaas weeye ma garanaysaa kaasaan tegey shirkaasaan ka qayb galay door weyn baan ka galay ka qaatay runtii dhinacan jubbooyinka shanta iyo gobollada dhexba meesha hadda Puntland dowlad goboleedka Puntland dadka ka socday shanta qof oo waxaan ku jiray u ah gudahoosaadka halkaa waxaa kasoo baxay Cali Mahdi Maxamed allahu naxariista in madaxweyne laga dhigo Cumar Cabtana ra-iisul wasaare laga dhigo soobe iyo allahu naxariisto kulligooda cumar macalina laba madaxweyne ku xigeen ay noqdaan marka xamar baanu nimid dowladda halkaasaa lagu dhisay aniga waxaa laygu magacaabay markii u horreysay wasiir ku-xigeenka dooxada Juba marka nin raggiisa ku jiro hadda dhintay oo raggii ka mid ahaa hogaamiyeyaashii beelaha ka mid ahaa baa wuxuu yidhi madaxweyne Caliow halkan caana nuuga ah maxaad kala doontay wasiirka waa ninkaan da'da yar ula jeedaa caana nuuga ah marka halkaasaan ka bilaabay orodka halkaasaan kasoo bilaabay siyaasadana waxay ugu kalifay Soomaaliya oo aan soo noqon lacag raadinteed macno male waa ku tegay
إلا هذا السياسي دي أقول لدحم قورنا سعى لكم قورنا هيا بحيا ربضان أورون هانتي أن كسو كردية لكن أنو أنا شيئا وكل قرالكو إمن دونا جرى لكن وحا أوه أوه وحكم ذا شركاس جبوتي وانا دو خيب قلي ورنتي أن كنتربيوشن بغن كلها إسهام بغن كلها وحا كوحي يكون إيا ساقال بقول إيا ساقاشن إيا لبدي شير لغو خبطي ميش اللي يراهدو بحردار إتوبيا وملزنا ويو مركز هل سنة حكم كهي ويوليس ومالي بان هشي سينية شركة كسمايو عانيقا إيا نم هل لبن نباكا تغني وزير هانشري دولد محمد سياد بره ولورنشري وانولي هاي وقاسنا جانال برا رفلق وليد لي رادو وحبه نقوي يعني ماشا استغني هل كاسان إتوبيا كفهمي أول بدأ أنو أجا دبعت إثيوبيا ذلك كويس هذانا ما مرضى تكريجا إثيوبيا يدولد إثيوبيا أي سومالي رضى بحسن تاعي وحنا كوجا دي شركات شركات أي واحد كسوق قاتن شركة كوري أيو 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 الجيش المركا هاي سوق قاتن ما نديت آه إني سومالي إثيوبيا وكيل كطاي مركا قال دولها أفريقيا لم بايرة على وكيلنا مركا واحد شيء جنتي ما نديت كانتري أو سومالي دولد وكيل كسومالي كا arimaha shirkaas la soo kaay geeyay jabhadihii markaas jabhada daban jiray anuu laakiin dawladda calimadeena waa ku jiray laakiin kismaayeen waa ka socday moqtaa halka markaan tagnay nin la oran jiray lisaana yohanes oo tikraa oo markii dambana dagaaladii xamar ka qayb qaatay dagaalkii afarbuloodaha barki hore xataa ka qayb qaatay oo isku dir jiray labada dhinac hubu kala gubin jiray بالي شركة شركرة دولها درس كان سفيرة إثيوبيا فديايين. نين كاس بعمر كويح يوري هو شركة سوماليان لوما بحنا. سومالي لوما بحنا. سوماليان لوما بحنا. أوكي. دولة بين قطعي مركا وحبا يدنكو صدح أورور ما لوما أورور وكسر هذا سوماليان لكن من ما دربه من الأورنج يو إس بي iyo min la oran jiray SDA Soomaali Dimuqraadi Alliance waxaan u caasay baan u jiray marka anuu waxaan community communicate bahardar communicate baa la yiraahdaa ama bayaankii bahardar buu wuxuu ku soo qoray midnimada Soomaaliya baa ka tagay anuu marka waxa ka hadlay shirka waxaan agar quraanku anuu quraan baan aaminsanahay bismillaahir rahmaanir rahiim baa ayad suurad ka bilaabataa شرق ورقدان صحيح إنه وأنا يكبر عبتا من نمط الصومالية وعلى ما تابتا هديك الله لجوك لك عشان هديك حبك مجرى مركز لسان يوهانس ويتشوابي وحيري نمن كاس واقوستن وحنكون مع ذاك الجوين هاي زوالي وامل هذول نكاس هل كاس عن سوق بسني وياه هل كاس بان إثيوبيا يعنو كوكرات حلي بس كري وحلي رضا هذا اللذ الله ما جنبضه iyo sidoo kale markii su'aal uu qof weydiinayo ama uu wax sheegayo xilbanaad adigu arinta ma aaminsantaa ma daanu isma aqaanay dadku waxay iga sheegan ba kulli wax ka jiray dadkuna isku wax ma sheegan qof la isku raaco inuu wada xun yahay ma jiro ama wada wanaagsan yahay tan nabiyadi wax taa la isku raaci waay marka anuu yaani dan badan uma galo waxaan ahay wixii ilaahay sida ilaahay abuuray uu baanahay sidaas aan jecelahay inaan ku shaqeeyo sidii rabbiyo abuuray kaliya ya laakiin hebel ba ama wax ka sheegay ama hebel ba ku jecel ama hadal ku run yahay kuma shaqeeyaa way xilibaane bal dowladnimadii iyo milicsigeedii markaan dib u eegno kale Soomaaliya qaran bay ahaan jirtay dabcan burbur badan baa dhacay dagaalo sokeeyay dhibaatooyin baa dhacay oo wali Soomaalidu ay ka soo kabsan laadahay bal macaanidii dowladnimada hadii aan dib u milicsano maxaad nooga sheegi kartaa horta inaad ku nooshahay ma ahaane laguma dareensiin karo laakiin waxaan baa laga sheegi karaa waxa xamar waan aanu u badnaa yani garaadkay intuu jiray gaalka cayn iska cunug yar baan ahay oo iska muxuu ahaa isku dugsilay ah xamar baan ku soo koray run ahaantii markii hore aan ka tegana anoo dugsi sare ka baxay wax kala garanayo nin weyna baan ka baxay dalka waxyaalaha aan uga tegana waa ku sheegay waxay ahayd tacliin darteed bay ahayd ma ahayn
دولت مركز أدو مختيري كان في عنا وهاي تدواتني استدي دال بعد عيد كم وطن يد بيو أبا بلاين هدال كورن هاي سكولات كي عادي ما نقول جنيني واحد حسوس تاب كاره عند جنين بلاكسي أكتر عند جنين هل كان سنكسر وينشري هل كان كوي وينشري صباح دي درسي هو قريت شري عشان هذا أكتر ناهو سكول جمال عبد الناصر سؤال الله يبتقان لكن ده الله إليك اللي على ذكره مقتها صح هذا نوع كان وينشري أباه علقاب وكلها دكان سنة علقاب دكان كل يوم بولها يبيه بتو بارا حنا بيو تان كلها إن مركان سكول كصباحه وحن تبي تشري لولا مهلو لولا مهرز متكم ده بان قلبت قدشر مقتن وآخر سنشر علقاب كان عصير كم لولا ملورا كان ها أباه كان عصير الله ونحس إن كسر هالجمانة قبنودي وحس مركان مركان كوسو وروح لا إن رشنا سلاحيد ساعدار في البال مغيرة هذه كرتي ساعدار في البال وين كرتي أصحاب هذا لباشال كرتي معها شردي نوين كاسا وحكوا أرسن كرتي وحكوا أرسن كرتي بدأ هذه كرتي كم عياشة أمام بقى وحول بقى هاين نرام يكلا دمين بقى كرتي دادكو هاير الكبا كري دالين يارو حالي هذا وضيال قورتو وكل قلوب بقى يشغل هذا هاي دولة دولة واحد شري محاها هي أداة شري دولة ذين وسواحد اللوكل اللي شري واحد شري أباب والشعبية ودتك أي حق بصدان وسكولاتك أنت بدن دتك الصوماليات بعد السين مسكوا حق بصال ورس بيرها دتك الصوماليات با أنت بدن بير يرير وأزندوين قال لي ذا واجرتي لكن دتك الصوماليات بأسكرها بيرها ورا يجعلها هي واحد وبسن شري محاها دولتك عام بهيد بلوغي قلب وفي عليه مركز دم عن صون خذي وسديت الضباط مركز عندك يمين إنه جامعتك صوب حي اسبد الوين بحشري اسبد الكاسي حمر قلب مسامين وطلع الله وحيك السعودية قبل هذا شوف هذا هاس يدولت عدري لشري مركز إنه درين ساسة ده حمر شوقني ما أنا قبل إذا عدوهنا مش هيك شنو على دولة الصومالية هذه موضوع شو بتشري كلي دولة الصومالية هاي واحد دولة كسهر كذا أما شدوين لعينا مش هيك شنو حتى إمبارمنت هو إمبارمنت هو كفي عنا يعني ديجانك ديجانك روب بدي شنو في عن قدرتوا أنتوا كفي عنا وكفوا حبنا دتك أنتوا كفوا حبنا يعني ولا سكتش على قبيل لما أقون يعني مركي دجالك دعي كبعدي ما أنا أصحابتي دي قاركود وقاعدين قبيل كي أنا أنا وقاعدين اللي بوسكي دولة ده واحد قال لي نك بلد أهو قرط يلقاه نوجم مرة مقطعه وصدق كسر دولة أنت نو ندقي إلا هدرنا عن مشاورنا وتشعله أيوة أنا وولي بقى وحوك هايسن وندلي يعني واحد راح ده كورونا أدونك قيلي كورونا هل سنو هاي أدونك لكن أنا قمت صدق سنة هاي وكورونا كده أنا بحكي وأنا سكست هدي اللي يارو يعني دي بدي كويت تجي ودل كقبيله كقحيي وطبعاً كم كيلومتر صعدوا إلا أمريكا تجي وده ما قبول تجي وده ما جال تجي وأوقف سيني ده عاد بيجي إذا هذا يا العقد أوصل ده هدي ده الله وحيد إسكندر عير رهيب وأوروريا وحتى يعني ورقيامة كلو العقد والو عذاب يا قف بالود اللي كره رصاص بالو قضية ما شفته بهالك السجعة بقرط النوكري مركا واختيار عدم آنمي وطلقوا مدة جنين. اللي بعده حرب. لكن دولة ميود ويسكشرتي. قبيل كوسو بحبحي إلا إيجارتي حمر نحدا اللي سو حبدي ولا بقبيله ميود كنت رئيس. ميود بقى. تحمري ما دان وضيار شو دي كان عصتود إن حمر سو حبدي. بربركي كدي. بربركي ما يا. أنت دولة ده يعني سديتني سجال كيس سجاشن كي. واحد علي. لو أنا كان عصدها وأوين ولا يقان وأنا يا دم يعني مش شيء هاي. وقبيل. مهرده ودي حبل الوكر ده لو بدأ قل إسكال عصداني بدو بينك قدر ريان وقصود ريان. مركا هل كان سيك بعرض. وحرب حلبان هنا كويديو. أذكر ما دحدي دولة ده كم تهاي. قليش شرعة الجنتا. رئيس الوزراء جرو برلمان جرو سدوا كلام دحوين جرو. هرين الدولة وجري جرتاح اللي قبل سماتكي. طبعاً لكلن كهذا حل دبان هالنقطة وزير هالنقطة أما هالنقطة مدحوين دلك وصل رأي مفضوضة إن قف شعبه ولا كل ما
sidoo kale inuu la kulmo qof wariya doonaya in si dah furan su'aal uu weydiiyo bal xilligii hore dawladdi jirtay siday ahayd madaxdeeda la kulankeeda siduu ahaa wax fudud bay ahay horta madaxa waardiye ma lahayn ninka wasiirka ah baabuurka isagaa iska wata ninka jaranka ah baabuurka isagaa wata hub wax sita oo qof magaalada hub qaadan karaana ma jirin loola ciidan waa cid kale dadka cid kale iska daa ciidanku hub magaalada lama mari jirin markii madaxweynuhu soo baxo oo laga yaabo in dhowr baroniya ay la socdaan waa la arkay oo dhifante naadir ah laakiin ninka wasiirka ah waxaa laga yaabaa ninka ugu dadaal badani oo laga yaabo baggaroundku si inuu ahaa janan waxaa laga yaabaa wiil dhar cada oo bastoolad sita ama darawalkiisa inuu la socdo inuu la socdo marka hubku waa argagaxa waxaan xasuustaa xabad baa ameen waxay ka dhacday balaagsi xafadeeda nin korneyla oo khamre cabay baa riday oo militariya isla hameenni baa lasoo qabtay waxaa lagu xiray godka jilco anasas xukun cumatestanka ah ninkaa si kasta inta la yeelay xabadda kama fakan horta xabadaha sidaan anu maqlay xalana waan isoo maray xabadda waa lagu tirinaa hadhowna waa lagaa tirinaa markaa maqaasiinka gelinaysa haddii shan xabal lagu dhiibo oo xabadi maqan tahay kee xabadi maxaa ku bixisaa lagu leeyahay waxa la og yahay oo lagu ogaa haddaadan xabaddaas ku ridinin waa lagu xiraya nidaamka ciidanku saas wey buu ahaa haddana dee bacbacbacbacbac meel aadan maogtahay cidkaa tirinaysa jirta ninkii korneelka ah waa la xiray qaraabadiisi ilaa madaxweynaha u tagtay maqlaysaa madaxweyne maxaad siyaad barre aada iyo aada bay isugu dhawaayeen ninkaas jifadiisa hoosu ah si kasta inta la yeelay oo midig la maray oo bidix la midaa lasii dayn waayo siduu sharcigu adkaa ninka sida kaabooyga caasumaddii qaranka xabadda ka dhex riday habeenbarkii oo dad ka naxiyey no maxkamadu badbaadaa la geeyey shaahid baan ahaa mafahamta warkayga marka horta wax uun qaylo ah waxaa jiray hoteelada banaankaa la fadhiisan jiray mikrofoono waaweyn baa waagi dambe la dhigi jiray heeso adu qaar kacandeed yihiin qaar riwaayada yihiin waxaas baa qaylada ugu badan oo iyaduna ilaa shan saac lix saac inta businessku socda ahay madaxdu waa fureyd anugu arrin baa igu dhacday ganacsigaygii niman baa igu joorfalay madaxweynaha inaan arkaan isku dayey adugu dhowr meelood baan soo maray marka dambena waa laii geeyey maxaan siyaad baray markii ugu horreysay bay ahay sagaashankii baa ahay sagaashankii baabuur anigu aan lahaa soo gatay baa layga dhacay oo niman military iga dhacay inta fudada kala baxeen markaa dacwaa nagu tagay muxuu ahaa madaxdu waa furay sidii la rabaa loo arki karay kow madaxdu waxay ahayd madax aan halkaa markay marayaan dadka inay wax dheer yihiin aan innaba ha u leekaata aysan muuqan halkan waad aragtay baabuur baad arkaysaa taargama leh waa baabuur dhagaxa ama ballet roof waxaa ingiriisku yidhaahdaa wuu isxiiminayaa laba gaari oo iyaguna waxaa dhexda kaga jira brona ah oo askari saaran tahay xoog buu ku socdaa dadku jiirayaa haddii meeshii ka xiranto saydkiisii dhinaca kale uu boodayaa baabuurta ka hor imanayso xaq sadka ole xabad baa lagu ridaaya haddii la raba dad baa lagu dilaa xuuf yacani waxaa moodaa xataa waagii isticmaar ku jiray odayaashii isticmaarka markaa wareysatid wixii ka haray saas ma ahay marka madaxnimadu hadda waa nooc aanaan arag weeye nooc kharriban weeye nooc dadka inaad u shaqaysid kana mid tahay qowsaarna u tahay aan ahayn weeye aan ka warqabi sidaas kow haddana wax walba iyaga bay ku xoran yihiin shaqo caawa haddii lagu siinayo dawladda lagaa siinayo xildhibaankeen baa lagu leeyahy war ma 270 xildhibaan 329 xildhibaan baa ummadda soomaaliyeed wakiil siyaasadda hauga noqdeen laakiin wax kastoo dhacaya xildhibaankeen xildhibaan la kaalay qofkii soomaaliga wuxuu noqday suspect yacani tuhun dabcan duruuf amniya oo keenaysa waa jirtaa laakiin haddana in dadkao dhan kulligood hal mar mare la wada huuyo xildhibaano lagu wada xero oo la yidhaahdo xildhibaankaaga oo macnuhu qabiilkii baa la noolaynayaa xildhibaankaad keenaysa waa qabiilkaaga ogow waa ninka kumatalia qabiilkaaga ahaa kastoo anigu qofkii soomaaliya ila soo hadla soomaali anuu aan weydin ciddu ka yahay wixii aan u qaban kara wuu qabtaa oo maantadaasba xataa
daal ku runyahay kuwan qabanaya aan oran aqoon sida ugu wanaagsan wakiil baan ahay soomaali laba soomaaliyeed baan ahay iyagaa wakiil u ah marka yani waxaa dhacday dowladdii carto baan wasiirka warfaafinta ahaa abdiqaasim magaalaa la qabsaday magaaladii etoobiya qabsatay anuu wasiirka warfaafintaha baan ka hadlay kulihii wasiiradu markay isu yimaadeen waxaa la yidhi niman magaaladaas ka yimid gobolkaa ka yimid kama maxaa uga hadasho oo u tiri etoobiya qabsatay mar waxaan idhi anusa wasiirka warfaafinta maaha wasiirka warfaafinta magaalkacayaanu ah mise geldogo baanu ah mise garow waanu ah mise boosaasaanu ah soomaaliyaanu ah low yacdo ilaa libooyaanu ah dadka soomaaliyeed nashinka soomaaliyeed oo dhan baanu ahay xataa kuwa etoobiya gumaysta iyo kuwii kiya gumaysata si wanaagsan baanu ah kuma ahi jifo maaha anu waa dagaal waa layla dagaalo marka xataa qofka maskaxdiisiba waxay u qaabaysan tahay loyalty ama daacadnimo qabiil waana ku koogay haddeer ba hoogiisi ku jiraa wuu ogyahay yani waxaa laga yaabaa dadkaas dibadaha tegay oo kale mathalan inay xaasaskii burbureen caruurtii inay ka qaribantay haddii uu soomaaliya kuwa jooga hadduu joogi lahaa u dhaami lahaa sidaas rafaadkaas oo dhan qabiilka keenay ilaa haddeer baa la qaxay oo waadugta turkiya la maraa halkaasaa la maraa rafaad baa la maraa qaar baa ku dhinta qaar baa saxarada mari jiray wixii rafaadkaas ahaay oo dhan oo qabiilku keenay qofku waxay ahayd moogtahay waxyaalaha la yaabka leh anu marabaa waxaan isdhahdaa amaanu jiin ka duwan jiinka bini aadamka nagu jiraa haddaan soomaalinahay jiinka waa taqaanaa yani bahalahan sida indaha sida oo dnada iyo waxa ay moogtahay chromosomeska la yidhahdo warma wax bini aadamka ka duwan baa nagu jiraa sidee baanu u garan la'nahay ninka kan qabiilka ah oo hoogga iyo ba'a ah labaatan sano oo dowladdii kacaanka ahay jirtay oo laga tegey weliba samooyinkii ugu horreeyey dowladda xooggala aan noqonnay markii laga tegey oo la aasay bay ahay markuu soo noqdeena saanu aragnay baan noqonnay war waxa kan aynu ka tagno xoolaha markii dawaco meel ay ku cunto neef ka cunto maalinta markay kusoo noqdaa waa didaan meesha markay marayaan waa ka leexdaan dadka soomaalida maxay qabaan xildhibaane bal haddaan fikeray marka waxay noqotay arrinta asaaskeedu hoggaankay noqoto soomaaliya hoggaankay istaahishay ma helin weli eeg yacni kuwii addis ababa kasoo duulay etoobiya soo abaabushay qabiil bay dadka u qeybiyeen dowladdii bay ka duwiyeen waxay yidhaahdeen waxaan ka hor imanaynaa dowladdii maxaan siyaad barre oo musuqmaasuq iyo qabyaalad ku dhaqmaysa si wanaagsan ninkaad mucaarad ku tahay waxaad ku mucaaraday wax ka fiican laakiin soo maa wixii looyeed baa ka dambeeya waxaan haystaa ka dambeeya lama xisaabtamin oo lama oran raggaas waxaasi noo keenayna ha la habaaro ha lagu rido dariiqyaa lagu magacaabaayo muxuu ahaa waxaa lagu magacaabaa guryaa lagu magacaabaayo iyagii baa weli la wadaayo lamamooya ilaa hadda qolada marka socota waad ujeedaa kala taagnida maanta la kala taagan yahay oo toddoba bilood ummaddii soomaaliyeed jiho iyo jid loo diidan yahay adeer waa hoggaan hoggaan haddaan la helin soomaaliyeed oo wadani ahna waa dhumaynaa dadka soomaaliyeed waa dhumayaan ummadihii ilaahay sheegi jiray ilaahay nagama dhigay reer caadi reer tamuudi la rogi jiray baan gelaynaa halkaasaan ku socon maanta siday tahay xildhibaane markaan egno kale dhanka cadaaladda hadda maadaama aad tilmaamtay in qabiilkii wax walba uu ka awood badan yahay sida muuqatana ay sax tahay bal xilligii dowladdii kacaanka ay jirtay cadaaladdu siday ahayd qof muwaadina haddii uu soo dacwoodo xaqiisana sidee baa lagu heli jiraa cadaaladdu horta laba cadaaladood baa jirtay cadaalad waxay ahayd cadaalad siyaasadeysan oo maxkamaddii badbaadada maxkamadda la oran jiray maxkamad siyaasadeed bay ahayd maxkamad militari bay ahayd kiisaska jaajuusnimada qarandiidnimada dowlad duminta waxaas baa lagu qaadi jiray maxkamadana waxay ahayd maxkamadaha caadiga madaniga marka maxkamadaa siyaasadda ah dabcan falal aan ahayn cadaalad dad lagu qaaday waa buuxan waa jiraa waxaa ka mid a nimanka culimmada ah la dili jiray oo lagu dilay kalaamka ilaahay difaacayay maxkamadda badbaadada xukuntay cadaalad darayn ahayd meelaha nala ka helay oo carada ilaahay ay naga hesheena qaybay ka ahayd
qayb ay ka ahayd dad badan ba aaminsan dadka aaminsan baa ku jiraa waayo qur-aankii ilaahay qof difaacaya in lagu dilo adoo muslim ah wax sahlan maaha wax ilaahay kugu dhaafahayo maaha waxaa joogta adduunka dushiisa ilaa laga arsado marka cadaaladda kale oo shacabiga oo caadiga oo hantida ha noqoto guurka ha noqoto maxaa la yidhaahdaa shaaifooyinkii dagaalada dadka dhex mariya nabarada laysku dhufta ha noqoto aad iyo aad u fiicnay laysuma saqjaami jirin waxay ahayd cadaalad toosan bay ahayd oo waxaada lama dhici karin waxaad leedahay ciidma dhici karin hadday dhacdana waa la xirhaya adagana waxaaga waa lagu siinaya haddii lagu gardaraysto oo nabar lagu dhufto ama lagu dilo ama masalan waxyaalaan hadda kufsigaan orudahay ma jir waxaas ninkii lagu arko gabar inuu ilqalloocan ku dhugtay waa la xiri jiray dadkii isu raalliya meesha rabaana ka baxay iyaga ilaahood baa ilahay baa la xisaabtamaya waa inuusan banaanka la iman moogtahay faxshiga laakiin innaba ha u le-ekaatee wax khalad ah baadiyaha hadduu ka dhaco waa lasoo qaban jiray baadiyaha hadduu ka dhaco waa soo qaban jiray cadaaladdaas marka cadaalad fiican bay ahayd markii laga reebo cadaaladda maxkamad badbaado marka hadda dadka oo iyada lafteedu meelaha qaarkood masalan qofka dad oo lagu filiyey sida saxdaad waa jiraan oo ninkii lagu qabtay inuu ummadda soomaaliyeed jaabjuusiyay masalan oo etoobiya oo kale jaabjuusu yahay iyo waa nin dadkoo dhan dilay qatala naas kullahum mo kullahum laakiin meelo badan oo waxay ahayd maxkamad siyaasadaysan bay xildhibaane marka la eego dadkii dowladnimada soo arkay nabaddii iyo macaanideedii kusoo noolaan jiray xilligan la taagan yahay maxay uga dhiganta cadaab jahanabay uga dhiganta mana badnino hadda dad badanba ma harin yeri hadda adugu waxaa laga yaabaa sagaashamadii ka bacdi xataa labaatanaadan gaarin baa dhici karta oo aad qarniga kow iyo labaatanaad dhalatay halka waxoo lagu badbaadi karo waxa weeye dadka wax akhrista ama social mediaha gala oo aan sida xun u gelina waxa fiican raadsa waxay garan karaan dowladda soomaaliya awooday lahayd waxay arkahayaan kow iyo labaatanka oktoobar gaadka cayaarkii la qaban jiray waxay arkahayaan maxaa warshadihii jiray 107 warshadood baa dalka jirtay oo dowladdu leedahay inta badan oo private waa jireen sida bail oo kale iyo warshada kokolada iyo laakiin inta badan dowlad baa lahayd ilaa 4 warshadood oo hilibka baan lahayn oo kalluunka hilibka waxay arkahayaan maqaanka iyo maqaamka soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka iyo africa dhexdeeda international forumska madalaha caalamiga ah maqaamkaanu ku lahayn inuu xoog badnaa marka qofkii aan intaa arag oo ah dadka intiisa badan anugu waxaan ku tilmaamaa dadkii dowladda soomaaliya joogay waqtigeedii hadda 130 statisticali markii xisaabta statisticada la firiyo 130 ka badan ma noola 30-kaas baa laga yaabaa 115 inay howlgab yihiinba oo aysan wax badan xusuusan karin dadka hadda corona badeynaya dadka waweynaayo 30 waaba ka yaryihiino dadka waaweyn ba bahalka hadda aada u lahayaa ma ogtahay muxuu ahaa waana disaster waa mushkilo weyn dalku 30 dowlad ahaa 30-kii fiicnay dadkii ka warqabay haddaysan engaged ahayn oo aysan hawsha wax kaga jirin oo aysan talada wax ku lahayn oo aan wax la weydiinin waxa weeye dadka yaryar waxay u baahan yihiin dad khibrad le oo tababaray u baahan yihin hawsha dowladdan hadda aanu joogno ay haysana saas maaha hawl dadka yaryar keliya la yidhaahdo la aruursado weeye arrintaasina arrin wanaagsan maaha dhowr arrimood ba ugu wanaagsan oo mar waa waxaa la yidhahdaa age discrimination baa la yidhahda wadamada ee horumaray oo waa midab takoor da-eed waana mamnuuc waa dambi weyn weeye tan labaad dalki lagooya u tahayo ciddii wax garanaysay wad intaas oo qaybood baa dalka jiray qaybo military qaybo boliisa qaybo security maxaa la yidhahdaa nss iyo nabadgelyaa qaybo maxaabiis qaybo ciidamada badda ah sibilka usoo noqdo boqolaal kumanaan intaasoo wasaaradood intaasoo hay-adood intaasoo maxaa la yidhahdaa madax banaan baa jirtay qaar siyaasadda yihiin qaar istraatiijiga yihiin qaar muxuu ahayto arrimaha gudaha yihiin
وحي هديب عن لقفة إذا سنين ولا ربع قف فريش وعصب أنا وحنو قرتي يا داعي كرايني طيب عن هذا يا أمر كي خالن كرا ورجس علك وأنا يمكن ما وسير أما ملح وين أما رئيس مساري أنت سلام وين سلام ما أما حلي بعد حتى أما قدومي أنت عايز مرك أنا خطر وين أرين دبرجوين محوها سويالكي دولة نيمة الصومالية إيه تاريخ ذي تاريخ ده وحكى ده سويالك خبرت دي عاوي خبرت دي يعني واحد أركيسا نيمة نقرق الصوبحين وهذا ربو وزيرة أما كاننا أما حلبانا مغلسة ومصيبوي نين كان والد لي سويتو حوي بري مركو ماشا كتبو شقا كوسيس مقوان كرو كورنيل من نغون كرو من نغون كرو محاها داعلي كورو يعي بيشير من نغون كرو مخايد مفران كرو نروشي مالسا روكا بلاد نروشي مالسا روكا بلاد واد انت مركا نكاسي نروشي سي انت بدني نوارتي فيري مركا ورشاها نوع عاسا بي دولادا نكو سعطا بحبا نبانا كهاللي انو قران ما يعيد كورا تلسي محاها ما وحالي راه ذا دتك ديكتاتور هذا اي واحد جعليهن دتك يرير واي وحاش عدوي وحا امركي سيان يكوش خيال وكل يوم بامرك ديكتاتور مرحلين مو ديكتاتور بوان ليس دامن برك هذا تكتيك قبل لا هذا تكتيك يا عيالك لا الا شقق لي واحد بعرو اللي يرد حقك وهذه هي شغله اولى او شغله ابو سوت هو ودوي لكن شغله اي كشغين كشغين كريم بالرو ان شخص اسمك دب أقول لابن نحل لبانه دلكو طبعاً دولة دي محمد سياد برا مركز جرتي ورشد بضم بجري جري وحصوصار بضم بدلكو لها ورشد دي مركز قايب كأحد تي رصاص تا قايب كأحد تي سكر تا قايب كأحد تي برتا قايب كأحد تي هلب كأحد كوي مسجد شديد شراء كوي سبر كأحد كوي بترول كأحد بترول كسفين شريء كوي بعرنتا يا لا محس على كرام حلبانه وحاس وحنتيه وقرنك الصوماليد أولها محاكا أولها رحبا